talabada kale waxaan sheegayaa kale wadanka marka la aqoonsado ee aqoos u leeyahay ayaa la yidhaahdaa haa laakiin oo xabar loo soo marayo wax walba aqoos jira baa anaga wax naga dhicinay Soomaaliland baa talalka sa taagantay bal aqal waxbaa ka waraba warna lagama dhicinay anaga nin baasboor haysto inta wasiir laga dhigay Mareykan ka yimid dibadiisa ama Australia ama ka yimid maxaa la yidhaahdaa meelaha duuka war anaga loo talimaayo oo federal baan noqonaynaa sida xamar tahay oo kale futaa sheegay ta walaaleed ku weyday waa aniga ta dadkeeda ku weyday waa aniga ta magaalada burco ku weyday waa aniga ta dadkeeda lagu xasuqay war aniga lay talimaayo dee layma talinaya aniga haye layma talinayo waxaan laygu talinayay war aqoonsiga ayaa ku siiyay aqoonsiga ayaa ku siiyay intaas sanad baan lahayd aqoonsiga baan raadinaynaa oo xoolaha ma daxadaysin aad xoolaha ma daxadaysin wadaa aqoos baan idin raadinaynaa Soomaaliland waa mid Soomaaliland waa ay kan wariyaa kata boorshin boorshinka laga daayo sheekada aqoosi la helayaana ma jiro intuu cirka ku jiro ku jiraa aqoosi maxaad ku heshay tayla baa weyday oo weliba khariisiintana inaba yadooda yar khariisiinta way badan yihiin hortaa kuu sheegaya arugaya waree dhegaysta aniga meeshan xerada maqaaxida lagu soo xabi maayo naloo tali maayo beena loogu sheekay maayo xoola ummadda la dhici maayo guriga lagagama gadanayo gadar iyo adduunka iyo London iyo meel walba dadku baktiyi maayaan sheekada aqoosi baa idin raadinaa beenta naga daaya 10 years 25 years baa aqoosi baa idin raadinaa waxaan alaa inii qabanaya yaa hal meel un wax lagu cunaa haye riyaale yahay oo Kuwaitiga ka gaday meel walba oo haddana waxaa la gatay badi berbera ayaa laga gatay Kuwaitigii haye Kuwaitigii isagu ma ka gadaya ma soo hor biyo maysta biyo qabso waraya biyo dadsade ma ka gadaya yaa oo bara yare u yeed ma ka gadaya Kuwaitigu dhul maay guriga ma ka gadaya maay badi baa laga gatay beer walba waa la gatay Sheikh Bashir baa la gatay basketballkii baa la gatay xultooyadii dubada Soomaaliland baa la gatay walaal beeriyaal inagu haasaa wareen federal bayruna hay burco waa federal dhasacadu waa federal ceeriga waa federal Saudi Arabia waa federal Hargeysa waa federal Saylac waa federal Booraba waa federal kulli lixda gobol waa federal Berberi waa federal saarnaameen inagu haddaa wax la wada qabanayn oo dalka daacad laga noqonayn oo kuwi wax dhacay laga soo celinayn oo xoolo ummada laga soo celinayn oo dalka wax loo qabanayn oo ummada la wada simayn walaal federaal bayruna la socdayaa way federaal la qoosina ma haysano federaal bayrunaay baasboor nin wataa ima talinayo qabiila leeguma talinayo wasalaamu calaykum waa Ruwayd Cabdi Faarax idigaysaa bay dhigaysan hortaan ka hadlayaa anigu bye bye.